waxaan noo farxad ah in maanta barnaamijkii Soomaaliga noo bilaabmay alxamdulillaah rabbil caalamiin waa la isku wada yimid cid martidii oo dhan iyo cid kastaba iminka waxaan galeynaa saaladii iyo barnaamijkii sidoo noogu bilaabmay baa bilaamasa waxaan salaamayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay cid kastaba ha ahaato gaar ahaan qolinka madaxda ee wada barnaamijka aad baan u salaamayaa waa aniga iyo asxaabteedii ag taagan waxaan leenahay si fiican barnaamijku noogu socdaa ugu bilaabmaya oo noogu dhamaan insha Allah aad baad u mahadsantihiin dhamaantiin taageerayaashayada markaan leeyahay waa anaga iyo Cabdicasiis meel kasta joogtaan cis iyo sharaf ku noolaada waxaanu ka soo baryahan aanu joognay London Soomaaliga oo maanta la furay aad baa u mahadsantihiin baan leenahay hadalka waa la iga lahaa Cabdicasiis baa igaga horeynaya isagaan horta ku soo dhaweynaya ha hadlo kadib aan hadlay aniguna محمد إلى شلة وادي الريحة يستمر بانون بعد السنة محمد سعيد عبدي بيكي وما تسنتها ولا له فنان سوماليات أو مدة الصوماليات أو رن فنان وهويه فنان عدك سلتش عليه هويه فنان مخام سرع كتشوغ فنكا أن أوريتشين إن بدنه كلنا إنه إلهي نوداي أو كسي جاره ولا الحبيب وقلب في عويه محمد سعيد عبدي بيكي Thank you وفنان سيجون يعني صاحبه النهاية فنانين الصوماليين لنا أي صاحبيهن ملوا البيت شوغان تاسوا أنت محمد سعيد وحنا كان مهد قارة وقعلنا إياه أنا جو عبد العزيز محمد سعيد بيكي إذا ما نبغانين تيدا أو مدنا الله ورئيسنا دونا مهم كالب ده القانوني ما أنا جو قارة ذكر دون كنمي أفريقيا نورث أمريكا يوروب انتبه aniga khaasatan daan iska hadlo anu North American ka imi Canada ka imi waxaanu imi Somali week oo sanad la ah muddo hadda ilaa 10 sano hadaysan ka badnayna socday waxaan kamid ahay dadkii Ilaahay nasiibka u siiyay inuu qayb ka noqdo waan uga mahad celinayaa Kate oo mar walba ah una taagan isu aruurinta murtiyahanka iyo artistaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada intaba meel walba ay Soomaali gacmagayga Soomaali ha noqoto ama ha noqoto caalamka intiisa kala kala jooga sanadba sanad ka dambeeyana wax ku cusub oo midnimada Soomaalinimada isu imaanshaha is aruurinta afka Soomaaliga dhaqankeena iyo culture-keena ururisa sanadba sanad ka dambeeyana wax ka si fiican sameynaysa nasiib bay aniga ii tahay waan uga mahad celinayaa inay caawin kulan siiso Maxamed Saciid Cabdi Bikay عبد الله حسن قري سعيد صالح قرايو مقعيدة دان كوبي كريندي الصوماليات في الميكريس انت سؤالن وحا امانتي دي مدنانتي دي اسكاله كيت oo dad Soomaaliyeed khaasatan gabdho Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay midnimada iyo sukeenida iyo aruurinta ummadda Soomaaliyeed farxad gooniye ii tahay farxad gaar bay ii tahay la kulan shaahaanta fanaaniinta Soomaaliyeed walaalkay Maxamed Saciid Cabdi on radio ka wada joogno mid kalena markaanu barnaamijkan aanu qabanay ka bacdina de opportunity kale noo tahayo ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Saciid Cabdi fankiisa jecel يا عبد العزيز iyo aniga kaygaba iyo Cabdullaahi abwaankayda heesaha aanu qaadno ani Maxamed bah kooyaga ugu wanaagsan qayb kamid ah qaybtii Cabdullaahi Xasan Gari waad garanaysaan marna de Xasan Gari oo taqaaniin abiis iyo marna cadar kaahin labada qof oo miisaanka aad aragteen Soomaali kula iska dhaleen isna Ilaahay ka dhigay ninka Ilaahay haybadaas u siiyay intaas soo mudnaan iyo mahadsanaan iyo sharaf iyo karaama ah bay isu imaanshaha iyaga iyo wada joogitaankayga iyo wax wada qabadkayga oo noo leeyahay farxad gooniya ay koowaad iyo labaad istaxad aniga ay tahay haddana maayga waxaan ku wareejinayaa Maxamed Saciid Cabdi the only and the one legend BK aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis waxa jirta waxa nala jooga abwaan dhalay Cabdullaahi Xasan Gani buug qaaliyana uu soo furay hadii la yiraahdo buugga waxaan doonayaa in Cabdicasiis maca dadkuna ay akhriyaan inaguna aynu akhrino buugga wax leedahay garasho bal hadalkayga horta igu jire Cabdullaahi aanu dhiibo ma sha Allah aad baad u mahadsantahay laba fanaan oo qaaliya baa inala jooga oo ka soo qayb galay maxaa la yiraahdaa Somali Week Festival waa BK Sklash waa madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jiraan maxaa la yiraahdaa hadaan inta ka soo gudbana waxaan isku nido barnaamijkii Somali Week Festival
oo dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo istirka Soomaalinimada lagaga hadlo afkuna sidiisaba waxa weeyaan waxa ummad ka dhiga ee weeleeya ummad ka dhigay waxa weeyaan waa afka haday ummaddu afka si bedelo af kala barato ummad kale noqonaysa qoomiyad kale noqonaysa marka waxa weeyaan waa halkaynu muxuu ahaayay waa halkii la wada lahaa waa halkii naga dhaxaysay waa halkaynu kaga duwanayn qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha adduunka oo Soomaali la yiraahdo ka noqonay marka barnaamijka qiimaha leh inaan ka soo qayb galo oo waliba kala soo qayb galo rag maxaa la yiraahdaa fanka heer sare ka gaadhay oo aanu saaxiibanahay aad iyo aad bay farxad galinaysaa aadna u mahadsantiin imikana waxaan ku celinayaa the one and the only aad oo mahadsantiin waan ku faraxsanahay Cabdilaahi Xasan Ganay iyo macallimiinta la isma caasiye codku waa u dhalasho hibu Ilaahay u siiyay ma sha Allah iyo laxanka iyo maskaxdaba Cabdicasiis cisiye sharaf ku noolaada meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed qalbigaan idinka salaamayna aniga iyo Soomaali week waxaanu leenahay dib iyo horeba nagala socda ma sha Allah Cabdilaahi Xasan Ganay ma rabay heesan sameeyay oo ay doonayso inay la qaado farxiye kaba yare baalis laha ummadana tus isaguna ka tijaabiyo iyadoo ummadda arkaysa sida anoo Toronto iyo Mareykan tareen iyo diyaarad raacin farxiye aan tigidh goosan anoo tacadiin jacaylka taariib magafana u marin waxaan ku tashaday anigu tog dheer qardha iyo galgala tale ikhlaaska iyo gaacid tog wajaale laag daaliya carmale dalxiis arooska ugu tuma taalada nolosha iyo jacaylka ayaa talahaan u fiican baan intii midhahayagaan sameeyay inta iyadii baa oranaysa tusaalaha aad digtiyo tubtaadii hagaajisay tiriigu ka baxay ee shidan tixgelintiyo quruxda badan qurbe lama tartamaye aday tala ka godaaye goorma soo talaabsada telefoon iyo WhatsApp iyo Snapchat jacaylka ma tarin kare raxmaa bayna taakulayne taashki iyo meherkana xidhaa ma sha Allah aad baa mahadsantiin meel kasta joogtaan ummadda Soomaaliyeed waanu hambalyeynaa inta af Soomaaliga ku hadasha Puntland Somaliland meel kastaba ma sha Allah ma cadaanka bartay aad baa mahadsantiin ma sha Allah 26 waa soo xidhaynaa